daawad iyo halkan aan hadda ku suganahay oo ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa Airport ee magaalada Hargeysa waxa maanta ka soo dagay wafdi ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya wafdigaasi oo hore sheegay inay isku xilqaameen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood wafdigani ayaa hore u tagay magaalada Laascaanood iyaguna halkaasi kula kulmay madaxda dhaqanka soo dhaweynta wafdigani ayaa maanta waxa ka qayb galay badiba madaxda dhaqanka ee Soomaaliland iyadoona lagu soo dhaweeyey qaybta loo yaqaano VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee Hargeysa hase ahaatee waxa ay dowladdu si adag u kaantarooshay cidda ka qayb qaadanaysa soo dhaweynta odayaashan dhaqan siyaasiyiin xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu hor istaagay maanta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa iyadoo loo sheegay inaanay gudaha u geli karin qaybta lagu soo dhaweeyay mas-uuliyiintani sidoo kalena warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyana laga hor istaagay inay tabiyaan madaxda dhaqanka ee la soo dhaweynayo iyadoona loo ogolaaday kaliya ta warbaahinta dowladda wixii wararka ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.